xaqu waa mid cad ilaahayna subxaanahu watacaalaa wuxuu soo hanuuniyaa cidda iyadu hanuun dooneysa qofka xaqa doonaya ama baadaa laabudda mar uunbuu gaari doonaa biidnillah waxaa ka mid a kuwii xaqa doonay xaqiiqatan saxaabigii la oran jiray cabdullaahi magiciisana la ydhaahdo salmaanulfarisi waxaa uu u soo dheereeyay dhinaca islaamka waxaana la oran jiray salmaanul islaam ama salmaan ul kheyr labadaba waxa uu kasoo baxay qaryadiisii isagoo ka yimid beledka faris uuna soo kici timay dhinaca iyo shaam isagoo baadhaya diinta xaqa ah intaa dabadeed waxa uu soo maray ciraaq kamanuu suulin inuu beledba beledka kale uga gudbo ilaa markii loo waramoo loo sheegay in nabigii aakhiru zamaankan soo baxay uuusoo hijaroon doono dhanka iyo madiina arinta noocaasiya waa uu ku farxay isagii iyo dad safaroo la socda waxaana usoo degdegeen inay nebiga la kulmaan xataa nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam salmaanulfaarisi uu la kulmay waxaanuu ka helay calaamaadkii nebinimada ee lagu sheegay nebiga sidaasaanu ku islaamay nebigaana caleyhi salaatu wasalaam dahiray amaba se amaanay marka uu yidhi haddii imaanku uu gaari lahaa xidiga loo yaqaano athuraya waxaa gaari doona rag ka mida ragga isagoo u jeeda salmaanul farisi waxa uu ka mid ahaa salmaanul farisi culamada saxaabada ilaa mucaadi ibnu jabal uu yidhi cilmiga ka doonta afar nin cindacawiin abidardaa saxaabiga layadhaahdo iyo salmaanulfarisi iyo cabdullaahi bnu mascuud iyo cabdullaahi bnu salaam waxa uu ku daray afartaa uu yidhi ha loo doonto cilmiga waxaa ka mid ahaa fikraddiisii qiimaha badnayd iyo fahamkiisii xeesha dheeraa fikraddii uu la yimid dagaalkii loo yaqaanay khaswat l axsaab ee uu ishaaray nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu qodo god waxaanu ku yihi rasuulkii ilaahyow haddii aan anagu ahayn kuwa jooga dhulka faaris oo aanu ka baqano fardaha waxaanu qodi jirnay god arinta noocaasiya ama ra-yiga noocaasiya ayaa muslimiinta iyo nebiguba caleyh salaatu wasalaam ay la yaabeen ra-yigaas iyo taladaa fiicanna way qaateen waxaana ka mid ahaa nasaaixii iyo talooyinkii wanaagsanaa ee buuraha laaleekayd qowlkiisii uu ku yidhi abudardaa waxaad ogaataa abidardaa buu ku yidhi in rabbiga uu kugu leeyahay xaq naftaaduna ay kugu leedahay xaq ehelkaaguna ay kugu leeyihiin xaq waxaad siisaa mid kasta xaqiisa ilaa uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi sadaqa salmaan salmaan run buu sheegay waxa uu ka mid ahaa salmaan saxaabada ugu tawaaduc badan kana fog adduunyada ilaahayna uu ku karaameeyey inuu wax baxsho ama wax u sadaqadaysto ilaa la yidhi raatibkiisa iyo mashqaayadiisa wixuu shaqaystayba wuxuu u bixiyey dhammaantood si uu ilaaha daraadib u baxshay markii la weydiiyey waxaanuu ahaa salmaan ulfarrisi mid kulmistay ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaradkiisa iyo la imaantinka asbaabta waxa uu soo iibsaday maalin maalmaha ka mida cunto si uu u keysado markaasa lagu yidhi maxaad sidaa u sameyneysaa saaxibu rasuulillahi sala l salam ninkii saaxiibka la ahaa rasuulko markaasuu yidhi naftu markaa marka ay kaysato risqiga amabase risqi ay keysato way u iilanaysaa wwaynay xasilaysaa oo markay risqi ay hesho naftu way degaysaa waxaana u tafaruqaysaa u tafaxaydanaysaa cibaado waxa u dhintay salmaan ulfaarisi isagoo san, waxau dhintay sanadii thalaatha wa thalaathiin saddex iyo soddonkii hijriyada waxaana la yidhi ama culimmada qaarkood ay yidhaahdeen maalin aan taa ahayn ama taariikhdaan ahayn buu dhintay ilaahay isagii waalidkiiba raaliha ka noqdo wa sal allahuma calaa nabiyinaa maxamed